mucsirku waa ruuxa daynta intii lagu yeeshay iskana bixin waayey, wuu daymoobay, wuu qaamoobay, dayntii waa xilligeed in la gaaray iskamana bixin karo. Wuxuu ku bixina waman yasara, ruuxii u fududeeya calaa mucsidi mid sabool oo dayn lagu yeesho iska bixin waayey dayntu u fududeeya, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, aakhiri iyo adduunba ilaahay baa ruuxa u fududeynaya. Xalku wuxuu ku jiraa inaad muslimiinta caawiso oo daymaha kala qayb qaadato oo haddadadu kuleeda u cafido oo wuxuun ka dhinto oo wax badan baa ku hagaagaya ganacsigani. Waxaan hantida ah ixsaan iyo wanaag iyo abaal dadka la taray buu ku socdaa. Ixsaan iyo abaal iyo dadka la taray iyo naxariis loo tabiyey ayaa ilaahay ku barakeeya. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu llahu fii dilli, baa xadiid ku sugan yahay. Ruux saboola oo dayn lagu yeeshay iskana bixin waayey, ruux u fudeeya ka bixiya, qayb ka qaata ama adiga wax ka dhimayba, ilaahay hooskiisa maalinka qiyaama lagu hadhinaya. Carshu raxmaan hooskiisa yowma laa dilla ilaa dilluh ayaad harsanaysaa. Diintii baad ka fududaysay, waad ka bixisay, waxbaad ka dhintay, qayb baad ka qaadatay, fadligaasaa laga helaya. Xadiidkii muslimna, man sarrahu an yunjiyahu allahu min kurab yowma alqiyaama falyunafis can mucsin aw yadac canhu, ninkii doonaya qurbooyinka aakhara inuu ka badbaado oo wax dhibaato aakhara uusan la kulmin, ninkii doonaya dadka daymaha halkaa loo haysto ha ka bixiyo, ha caawiyo ama muxuu ha ka dhimo. Yacni howlahaas waa jaanis furan weeye, bilashiba hadda la iska bixin laaya, iska daadaymee kirooyin guryaha laysku haystaa, coronavirus baa dhacay, abaaraa laysku sii daayay, kenyan la iscunaa la maraya, soomaaliya iyo tobirkood baddaa iyagu, masaajidda waa laysku soo daatay, waa aragteen wax miskiin istaagaya marka salaadaha laga baxo, dadkaa loo naxariisto, ilaahay agtiisa waxa la dhigto.